العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هروان سلام يا دتك هالكم فديوردم مدح يوم انتو ميد ولقو حمد سلام يا سلام لقي ما درجة دواجستو تامر كان انتو كدافو أرنتن شيل كبابور ومشكلة بدن حتى أنا هو عندك أمي تراه نهايستا dadka qaar ba si khaldan wax fahamsan waxay u haystaan qashin in mashruuc u tahay dadkan dhimanaya dadbeedii sheegmay dad badan baa islaa aaminsan warwalahayna aanan midku qabin oo inaanan qof dhinto jeclay berigii aan baxnay ayaa waxa dadka aad ugu dhiman jiray xabada xabada iyo dadka aad ugu dhiman jiray dabadeedna nin walba wadnaha istaagay aabbahay baa ayaa maalin igu yidhi walaahi waxa wanaagsanaan lahayd ka dhintaaba inuu baha dhaban noqdo inagu dadkaan annagu dadkaan qaana buune inaanu dee inaynaan inagu wax dilin marka horta caaqilka waa ku mushkilad maalin walba qofku qaanabayo ku dul taagano ninkaa markaa imika wax geystay mar alla marku wax geysto iyaroo lacagu keenaya anaa saxiixaya waxaan saxiixayaa magtaa inaan anigu keeno qofkii dib loogu noqono waa kuwa boliiska anay dabagelayaan maxkamaddu waxaa la odhanaya caaqilka soo qabta horta wakaasi markaa mushkilad ka weyni annagu qabiilla inaanu dadka ku haysano dooni mayno dhibtaasna inay sii taagnaato cidda ugu badan ee haysata waa annaga waxaan odhan lahaa bahashaasi waxay u baahan tahay xal waxaan imakaan yar fikiray waxaan idhi bal baabuurta la ilaaliya ii sheegayaa intaa anigu aan soomaalilan imika joogay dee ay waxaasoo dhibi dhacaysay weli maan maqal gaadi dadkan cadaankaa lagu qaado oo shil galay in cadaan oo dhinto shil ku dhintay maba maqalba dhe waa ilaalinaya bal mushkiladda in haysata kii soomaaliga ahaa islaamka ahaana gidaar buu dhiibiya oo waxa loo dhiibiya midaan dara walaxnay oo mushkiladda in haysata waxa weeye dadkeenni bayn inaan ilaalinayn dowladduna keligeed waxma ilaalin karto haddaynaan dadkeenna shicibka ninka gaadhi galiyo haddaan u dhiibo qof gaadhiga hanan karaya oo u dhiibo qof dee ma garanaysaa dee aan tayadiisuna wanaagsanayn xitaa qof waxa jira darawala laakiin aanu wanaagsanayn aaminaadiisa kale iyo inuu xukuma aanay wanaagsanayn taa lifteed darawalnimadu wada sax maaha haddaan darawal ahoon lambarka u dambeeya saarama darawal maa waa inaan noqdo qof mas-uulaho markaan dadkaa sido ilaalinaya midkan imakaan idin sheegay waxa weeye anigu reerkan imika caaqilka u ahay maalin dhaweyto 7-8 baanu bixinay imakana 7 gaadhiga halkan labada gaadhi halkaas ku jeeday mid baa darawal aan dadkan caaqilka u ahay waday waxaan wadnaa farta ku haya ilaahay iga dubaan lahay horta bilii duceeya inuu ilaahay iga duwo qolada kale ku duwo haduu laakiin duwami waayo wa mushkilad weyn baa haysato labadii gaadhina way baabeen 7 qofna way ku dhinteen 4 qofna waa dhaawac mushkiladaasi mid aan anagu bixin karina may ahayd maa dowladda waan ula iman doonaa dee anigu waaye wayna dhaaftay imaka dadkii reer miigaaba maalmo badan soo hadlo haydaan gaadhigii mayna dhaafay walahi xalay ugu qaaday lasoo hadlay gaadhigii mayna dhaafay hortadka dhibtaasa haysataa ninkaa ama saca leh ama hasha leh ama rida leh weeye qofka waxaas u imanaya marka waxaan odhan lahaa dowladda mid baan odhan lahaa inaan kan hadlayay muxuu aha qoladan imaka maxay ahayd qoladan caymista way wanaagsan yihiin waxay ahayd diintiina waa nu waafajirnay arrinkeeguna waa asal laakiin dhaqaalaha ay dadka laga qaadayo lama wada bixin karayo mid xeeraana baa jiro fitis wato oo gebigiisa badaana 400 soo gelna waxa laygu yidhay gaariga ugu yar waa 400 dollar oo dee bixin ba kare maayo marka waxaan odhan lahaa waarida kuran qiimaha ku noqda dowladduna dadka ha ku khasabto inuu qofku caymis yeesho sida qudhahaynu kaga bixi karaynaa waa sidaa weeya anigu waxaan odhan lahaa warnimayow dib imaka gaadhi ka weyni ma jirto dib gaadhi ka weyni ma jirto midka laba qolana waxaan odhan lahaa wax laga qabto nimanka baabuurta kareeya ee nimada yaryar u dhiibaya ee gaadhiga 20 dollar maalintii ka kareynaya aniga taa horeanu bixinay inayaba intay u dhiibeen buu 4 qof waxaan odhan lahaa kaa gaadhiga kareey haloo raaca magta ayaan loo raacin ka yara loo dhiibay taa waxaan odhan lahaa dowladda waan ku adkanaya mid kalena waan adkin waxaan anigu wadooyinkanaan dhowr goor maray basaska maa lehda dadka qaada wallaahi jaadka way ka dheereen wallaahi inaan beedi sheegay markuu ku dhaafay inaa dib arkay gaarigoo 120 ku socdu dhaafaya war ma waxaad aragtay baabuur dad sida
oo sidaa u soconaya taana waxaan oran lahaa waxa laygu yiri waxa soo baxay qalab imanka gaariga lagu rakibayo aanu boqolba dhaafin kaa hadla doono waxaan oran lahayo baabuurtaa xamuulkee dadka qaadaysa iyagana awood gaar ah la saaro kuwa salaama iyo waxaaligana ilaahay ka baqaano baabuurtana ila markuu dambeeya saareen 104 ku qoodaya waxaan u sidaa 20 qof mas-uuliyaddaas waxaan maalin dhowti ka maqlay sacuudiga waxaa fadhiistay culimada sacuudiga waxay yidhaaheen qofka 120 dhaafiya wadooyinka sacuudiga waa idinka arka wixiina maa hadde 120 qofka dhaafiya waa qof isagu isdilay qofka saarana ku dhintay isagaa dilay akhri isagaa loo raacaya bal ilaahay baan ku dhaari wadooyinkeena ninka 120 dhaafin iyo ka warama waxaan odhan lahaa arrintaana 120 baaba macquul ahayn arrintaana waxaan odhan lahaa aad loo ilaaliyo anigu arrintii intaasaan kaga baxayo iyo mid yaro kale baan raacinaya in odayo baan oo kulmada aan soo istaagay waxa waqtiga taago waa inaan ka hadlo waxaan odhan lahaa qoladan mucaarid iyo muxaafidka qoodayadan madaxdeena haysataa war hadalka xanafta leh ee miidiyaha isu marinaysa yareeya waxaan oran waxaan masal yar baan isoo qaadanaya waqtigii cumar bin khataab horta dadku weligii yaalihii madaxda waa la dhaliili jiray laakiin qaabkii wanaagsanaa loo dhaliili jiray iyo qaabkii madaxdu u qaadan jirtay waa inaan marna dariiqaa cumar bin khataab baa soo taaga isagoo khudbadaynaya ayuuna saxaabadi ka mid yidhi cumarow ku dhegaysan mayna labadaa go annaga googo qodhanna sise labadaa go ilaa aad sheegta meesha aad ka keentay cumar waxaa la yidhi muu xanaaqir inankiisii buu ku xidho cabdilaahow kaa cabdilaahi baa yidhi aabbahay waanu dheero labadii kii yaraabaa ku filan waayo kii kalaan siiyey haddaba imakaan ku dhegaysanayna abiga waxaan odhan lahaa mucaaridkoo sidaa saxaabigaasi wuxuu yidhi u dhahaa muxaafidkooda sidaa uga jawaabay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.